Dafurka Samsung Somalia waa wajah cusub oo horumar leh oo ku tilaabsanaya ganacsiga Somalia. Maadaama Samsung ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka, waxaana xaruntan ganacsi ay ku timid hal abuur ama fikir ay la yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed isla markaana uu ku maalgeliyay bangiga Islam Somali Bank. Xaruntan cusub ee laga hirgeliyay Muqdisho ayaa la jaanqaadaysa habka ganacsiga caalamiga ah, iyadoo laga helayo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin taleefanno isugu jira noocyo kala duwan, filinjeero casri ah, shaashadaha, saacado, qasaalado iyo qalab kala duwan oo ay soo saarto shirkadda Samsung. Xaruntan ayaa bixinaysa adeegyada ay bixiso shirkadda sida iibin, bedelid, dib u habeyn iyo cilad bixin, iyadoo alaabaha ay iibinayso ay leeyihiin damaanad qaad 2 sano ah. Munaasabad lagu daahfuriyay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dawladda, rugta ganacsiga iyo warshadaha, culimada diin iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Hortego oo wakiil uga ah shirkadda Samsung dalka Soomaaliya, Maxamed Umar Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay xarunta Samsung iyo habka ay u shaqeynayso. Shirkadda Hortego waxay business partner u tahay ama authorized reseller u tahay shirkadda ay sheegeen Samsung Soomaaliya, Samsung ay u tahay. Sida caadiga waxaan baalkaan yiraahdaa markuu shirkaddu ay tahay authorized reseller, markii lagu leeyahay macnaheedu waxay tahay waxaad ka hoos shaqeynay authorized distributor, ka hoos shaqeynay oo ah legal entity ama distributor oo ah company-gaas brand-ka ah. Marka shirkadda waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsataa aasaastay, ku fakaray fikradda keenay, laakiin maalgashiga waxaa maalgeliyay Salaam Soomaali Bank ayaa maalgeliyay. Shaqada anaga kan qabanayno waa warranty, macnaheedu waxay tahay sheyga markaad xarunteena aad ka qaadato wuxuu ku qoran yahay dhinaciisa dambe, waxaa ku qoran 2 sano oo warranty ah, 24 months. Sheikh Abdul Hayy Haaji Aadan ayaa ku tilmaamay tilaabo horay loogu qaaday dhanka horumarka. Dunyadiina idinka u cilmila marka horumar kasta oo la gaarayo diinteenu way la soconaysaa, oo ummada Islaamka inay wax bartaan oo ay cilmi yeeshaan. Aydu ugu horeysay ee Qur'aanka soo degtay ayaa iqra bismi rabbika alladhi khalaq ahayd, cilmigana Ilaahay uu inoo manaystay oo waxa la ziyadsado. Waxa ugu muhiimsan in cilmi la raadsado ay tahay qul rabbi zidni cilma. Gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galambi oo ka hadlay munaasabada ayaa soo dhaweeyay furitaanka xaruntan, isagoo tilmaamay inay door weyn ka qaadanayso horumarka ganacsi ee dalka. Marka waxaan leenahay dhalinyarada barnaamijkan soo sameystay ha ku guuleystaan, horumarna ha ka gaaraan, gobollada dhan inay gaaraan, magaalada madaxda xafiisyo badan ka furtaan. Runtii bangi Salaamana si gaar aan ugu hambalyeynaynaa dhalinyarada fakarka la timid oo ay maal geliyeen oo ay horumarkaas iyagana u sameeyeen, waa ku hambalyeynaynaa dhalinyaradana. Waxaan leenahay barnaamijkiina rugta ganacsiga iyo ganacsatadu waa soo dhaweynayaan, aada iyo aada aan idinkugu mahadcelinaynaa. Agaasimaha tiknoolojiyadda gobolka Banaadir, injineer Yabarow oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda daahfurka, ayaa ammaan hubiyay dhalinyaradii la timid halabuurkan. Mahadcelinayaa horumarka ay maanta sameeyeen shirkadda Samsung, waana laga filayay in wax badan ay wax ka bedelaan oo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, mas-uul maanta ka yihiin arrimaha tiknoolojiyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulcaziis Duwane oo xarigga ka jiray xaruntan, ayaa soo dhaweeyay furitaanka xaruntan, isagoo bogaadiyay dhalinyaradii la timid fikirka ah in dalka la keeno mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka. Halka maanta aanu xafladeeda ku soo bandhigayno ama aan ku daahfurayno ay leedahay qalabka u yaalla uu leeyahay garantii uu leeyahay, yacni waxa weeye technician, iyo haddii qalabkaasu ka halaabo meeshii aad meel fog u raadin lahayd inaad caawa kaga seexanayso oo maanta caasimadii Muqdisho ay yaallo, inuu yaallo spare-kii oo qalabkii haddii uu halaabo oo kale meel fog aan laga raadinaynin, adeeg kala duwan oo runtii muhiim ah ay keeneen. Aada waxaan u bogaadinhayaa dhalinyarada mufakiriinta ee runtii shirkadda Hortego horkacaysa. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next.
kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBinka.